سيدي ميديا فضلاندي انا قوس بتاع سبسكرايب صار قبل كفر ورك يقول دبي ورك الشباب او صوب بندي قال ترى عسكري ما اي مانتا اي كدرن سيدي اي شيء وربحنا حساسيه وهالكاس اللي قصه قد بي اذا ما قرحي الله وما لقى كلا كلا جيستي ايا لا شيء يا ان هالكاس خسار حقن او سو غاري لنا عكل وزير كي هوري اي ورفافين ده داهر قال له او سيحن وبهدل مدحه الصوماليه اسلام مركانه مغارده كسمايه كشيغي هل حلك انت وهيي وحا او كلا كل مي فرماجي غير هسه يا شيخ ودبلا سيا داوني سان داود يا سبسكرايب صاركم بالك فور ورك يقول دبي على الشباب او ورك سو ساري تيرد اسكرتي ما انت اي كدلين ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ee halkaasii ay qaraxyo laba dhinac ugu soo weerareen warka soo baxay dagaalyahanada al shabaab ayaa lagu sheegay in qaraxyo ka kala dhashay duuleedka magaalooyinka Walnaweyn iyo Balcad oo ka kala tirsan gobolada shabeelada dhexe iyo shabeelaha hoose lagu dilay ciidamo ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka heer shabeelle ee fadhigooda yahay magaalada Jowhar qaraxa koowaad oo ka dhacay meel duuleedka ka ah degmada Walnaweyn ee gobolka shabeelaha hoose ayaa al shabaab waxay warkooda ku sheegtay in ay ku dileen ilaa iyo 4 askari inta ay xaqiijiyeen dire intaas ka badanna ay halkaas ku dhaawaceen ciidamada ayaa sheegay in ay ka soo baxeen saldhigga Balidoogle sidoo kalena qaraxaas lagu dhaawacay 10 askari oo kala sida lagu sheegay warka ka soo baxay ururka Al-Shabaab ee lagu shaaciyay barahooda internetka sigaar ah warka Al-Shabaab ayaa lagu sheegay sigaar warkasho ayaa lagu sheegay in ciidamada ay watay gaadiidka tignikada ah oo aad u xoogan oo marayay kolonyo ay qaraxyada la beegsadeen deegaanka warmaxan oo dhacay duuleedka degmada Walnaweyn ee gobolka Shabeelaha Hoose isla markaana qaraxa halkaas uu ku haleelay dhanka kale qarax ka dhacay duuleedka degmada Balcad ee Shabeelada Dhexe ayaa waxa warkooda ku sheegan Al-Shabaab in ay la beegsadeen gaari Cabdibila oo tignika ah isla markaana aad u hubaysnaay oo ay wateen askar ka tirsan ciidamada maamulka heer shabeelle isla markaana halkaas ku qorxay sida ay sheegeen qaraxa oo sida ay warkooda ku sheegeen Al-Shabaab ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa lagu burburiyay gaari Cabdibile ah iyo iyagoona sheegtay in ay dhaawacyo kala duwan ku gaarsiiyeen ilaaladii siiyeen ilaa 4 askari oo ka tirsan ciidamada maamulka heer shabeelle isla markaana aysan soo sheegin wax dhimasho ah sheegashada Al-Shabaab ee labadaasi qarax ayaa ku soo aadiya iyagoo gelinkii dambe ee shalay dagaal ay ciidamada ka tirsan maamulka heer shabeelle kula galeen duuleedka magaalada Jowhar ay ku dileen ilaa iyo 5 askari iyo taliyihii ilaalada khaaska ahaa ee madaxweyne ku xigeenka maamulka heer shabeelle Cali Guudlaabe isla markaasi halkaas ku geeriyooday ururka Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyay weerarada dhabagalka isla markaana miinooyinka dhulka ku aasay aad u soo badiyay ayaa waxaa halkaasi soo gaaray ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada ciidamadooda halaag xoogan iyo dhimasho aan xisaab lahayn bishan oo keliya waxaa laga yaabaa 100 askari inay dileen halka Al-Shabaab ayagana xasuuqooda la soo bandhigay sida loo xasuuqay dhinaca kale haddii aan ku siixno Daahir Geel wasiirkii hore ee warfaafinta arrimo aan laga aqoon madaxda DFG ka shaaciyay magaalada Kismaayo isla markaana aad loola yaabay dhaqanka uu soo bandhigay wasiirkii hore ee warfaafinta dawladda Soomaaliya Daahir Maxamuud Geel oo khudbad ka jeediyay xafladdii Cali Masaarka madaxweynaha dawlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa ka hadlay qodobo dhowr ah isla markaana ku tilmaamay farmaajii khayre dhaqankooda taasi oo dadkii meesha fadhiya la yaabay dhaqanka ay haystaan farmaajii khayre waa sida hadalka loo dhigay waxa uu sheegay in dawladdii uu ka ahaa wasiirka warfaafinta sababaha ugu badan ee dhibaatada u keentay ay tahay inaysan aqoonin tanaasul waa labada mas-uule maba yaqaaniinba tanaasul keliya amarkayga unbaa soconaya waxa uu sheegay in maanta la joogo xilli madaxda dawladda ay u dhaqmi lahaayeen wanaajinta hanaanka dawladnimo iyo isku keenidda bulshada ummadda Soomaaliyeed ee kala faquuqsan laakiin taasi maysan dhicin soomaaliyay waad xasuusan doontaan dawladdeenii wadahadal ma taqaano waxay taqaanaa in la dabas kaco ama in ay dadka ka adkaato waa sida hadalka u dhigaya hase yeeshee waxa uu leeyahay maba taqaanabo in macnaha tanaasul iyo sheekadaasi laakiin waa in la daba kaco waa inayna dadka ka adkaataa ayuu leeyahay dadka soomaaliyeed dabcigooduna waa in la wada hadlo oo la isku tanaasulo oo la isla qaato warar ayuu leeyahay marka waxaa haboon dadka soomaaliyeed waxay rabeen in dawladdu la rabto ayuu yiri wasiirkii hore ee warfaafinta Daahir Maxamuud Geel oo xilkii laga xayuubiyey waxa uu sidoo kale ka hadlay
isbeddelka la rajaynaya inuu ka dhaco Soomaaliya maadaama dowladda waqtigeedii uu gabaabsi yahay hase yeeshee 15 bilood oo qura ay ka harsan tahay xilka madaxtinimada ee dalka Soomaaliya. Marar badan waxaa laga hadlaa hanaanka la rabo in wax isku beddelaan maadaama dowladda waqtigeeda uu sii dhammaanayo, dhibaatooyinkii xooggoodana waxay ka yimaadeen dad raba sida ay ku yimaadeen si aanan ahayn in ay ku joogaan ama albaabkii ay ka soo galeen la xiro oo aan dib loo furin. Albaabkana haddii uusan furnaanin derbi kale ayaa duma. Marka waxaa la rabaa cidda hoolka timaada in ay ogaato hanaankii ay ku timid, ayuu yidhi mar kale wasiirkii hore ee warfaafinta Daahir Maxamuud Geel, oo taasi uu ulajeedo albaabka xiran madaxweyne Farmaajo iyo Khayre. Hase yeeshee xilliga uu warkaasi ka sheegaya ayaa munaasabadda maanta halka ka dhacaysa ay ahayd. Halkaa naga daawanaysaan waa Calan Sida Media. Fadlan subscribe, saaro gambeel, ku furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey oo xiiso badan. Dhinaca kale, haddii aanu ku suuqno xildhibaan odawaa iyo siyaasi guud taale oo kasoo horjeestay qaabka loo wado maamulka loo dhisayo galmudug, xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen odawaa iyo siyaasiga Kamaal Daahir Xasan guud taale oo ka mid ah musharixiinta sanadkan u taagan hoggaanka galmudug ayaa si weyn ugu soo horjeesta guddiga farsamada maamulkaasi oo ay dhowaan magacowday wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya. Labada musharax oo si wada jir ah u soo saaray warqad qoraal ah ayaa sheegay in hanaanka loo maray guddiga uu hareer marsan yahay dastuurka galmudug iyo shuruucda dalka u yaalla, hase yeeshee taasina aysan aqbali doonin. Sidoo kale waxa ay sheegeen in xubnaha kala bar ay ka tirsan yihiin shaqaalaha rayidka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama arrintaasi ay tahay mid laga xishoodo. Odawaa iyo Guutaale ayaa sidoo kale qoraalkan ku sheegay in xubnaha qaar ay la shaqaynayaan musharax qoorqoor oo ay wadato dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana si weyn u taageerto halkaas kursigaasna rabaan inuu ugu fadhiisto qoorqoor. Ugu dambeyntii waxa ay warkan ku soo sheegeen in dhismaha guddigan aan lagu talagelin ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayna ka dhalan doonto xasilooni darro siyaasadeed oo halkaasi dib ugu curato ayay dhaheen. Sidoo kale, warar kale oo sheegaya amarkii xalay soo saartay maamulka hawada sare ee Soomaaliya oo maanta si weyn loo jibiyey, isla markaana laga yaabo dowladda Soomaaliya inay tillaabo taa lamid ah ama ay ku fajacda Kenya qaadi doonto. Qoraal xalay ka soo baxay hay-adda dowladda hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu mamnuucay duulimaad kasta oo ka yimaada dhinaca dalka Kenya, isla markaana toos uga degay magaalada Kismaayo, hase yeeshee maanta ayaa gabi ahaanbo la kala jaray. Diyaaradda kasoo duulaysa dalka Kenya ee doonaysa inay tagaan magaalada Kismaayo ayaa lagu amray in ay soo maraan magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aden Cadde International ka hor inta aysan Kismaayo ka degin. Hase yeeshee diyaarad caadi ah ayaa maanta ka degtay. Waxaa maanta magaalada Kismaayo ka degay diyaarad si toos ah ugu duushay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Diyaaraddan ayaa waday wafdi xoogan oo ka socday dowladda Kenya oo ka qaybgalaya caleema saarka madaxweynaha Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la ogeyn tallaabada ay qaadi doonto maadaama markii labaad dowladda Kenya jibisay xayiraadii dhinaca socdaalka ah ee dowladda federaalka kasoo rogtay diyaaradda taga Kismaayo. Hase yeeshee taas micnaheedu waxay tahay in dowladda Kenya ay gabi ahaanba sulugsan tahay ama ay quudhsanayso dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee amar kasta ay soo saarto dowladda Kenya waa ay jibinaysaa, laakiin tallaabada ay qaaddo ayaa la arki doonaa inay dowladda xoogan tahay iyo inay xooganin. Hay-adda dowladda hawada Soomaaliya ayaa horay dacwad ka dhan ah ka gudbisay Kenya oo u gudbisay hay-adda maamulka hawada ee qabaabilsan qaaradda Midoobay ee KAU, kadib diyaaraddii Kenya kasoo duushay bisha 5 inay jibisay xayiraadii saarneyd magaalada Kismaayo. Halkaa naga daawanaysaan waa Calan Sida Media. Fadlan subscribe, saar gambeelka, furo oo daawararka ugu dambeeya fresh ah. Kismaayo waxbaa ka socdo, dowladda federaalka Soomaaliya go'aan baa laga sugayaa. Hase yeeshee warku waa dhiinto.